كالسن تي في وعدك شعبك أفضل هذا إنه ما تلسم وري لبنان قلها وكيلة سمال لا وحول بدون بها قلها سي عبد الرحمن محمد عبد الله إرو سيرس بيوشع إنه جودهم بس كعسر حلك بدون بها أقولها سو سو جاملي مدلل بيت مصنع ضع بدون عبد الرحمن محمد عبد الله إرو وحول كسيك تدي قطب إرو نعيب بدن طبعا إساء وحنو كصور ما مرحلة ذيك لدونا وقلها صور مري لبيت تبقيسن ضع وحول السو هاي جميع أخذ أوقع إسعسلا دي ساعة يا وحبيلي مدن أيال قوانا دي يجب قبدي هذا الكي قمانت وهي تاريخ طايل لبضة بشي تديدات سنة كاللوكون يتطبيع طبعا وحاكو قنعي إسنا مركانا قوان صدي إنا مبنيه حلكي بدوميها قولها وكيل لبا جمهورية الصومالي لان waxaan idin rajaynayaa in aad ugu taageeri doontaan arintaas anigu aaminsan in bedelkayga buuxinaya kaalintaasi uu idin ka soo bixi doono iyadoo loo marayo dariiqa iyo hanaanka sharciiga lagu doorto gudoomiyaha golayaasha golaha wakiilada iyo xubnaha kale ee gudoonka dhanka kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Eero gudoomiyaha golaha wakiilada ee maanta si rasmi ah xilkaas ka caslay waxa uu ka waramay ujeedada rasmiga ah ee ka dambeysa caslaadiisa isagoo sheegay in uu ku rajaynayo isla markaana doonayo inuu qabto xilka madaxtinimada dalka islaagoo haatan ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee wadani oo ka yahay musharaxa iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbigaasi udanayaal inaan ka degay xilka iyo mas'uuliyadda gudoomiyaha golaha wakiilada macnaheedu maaha inaan ka tagay shaqadii qaranka ee waxaan isu diyaarinayaa inaan qabto kaalinka ugu weyn oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo lagu tartami doono 17 November 2017 hadii ay baahdo mudanayaal hadii ay baydmo markii aan ku guuleystay himiladayda ah hoggaaminta dalkan waxaan idiin ballan qaadayaa walaalayaasha sharci dejintu si dhameystiran u helaan madax banaani buuxda marka waxaan leeyahay nabadgelyo baan leenahay gudoomiyahaygii Allah ku Allah meesha tigisa Allah ku khayro nin aad ugu wuxuu ahaa degan oo si wanaagsan loo hoggaamin jiray oo wax nala qaban jiray oo ka xanuunsan ka warhaya oo ka buka ka warhaya oo ka dhimanaya ka dhintay ka warhaya dadkood ka warhaya aad nin noo dhaqaaleeyo buu ahaan jiray marka waxaan leenahay meel khayr qabto Allah ku geeyo waxaan ku xasuusan doonaa horta 28 ka xildhibaan la wada saaxiib buu ahaa 99% la wada saaxiib buu ahaa waxaan ku xasuusan doonaa sida uu la macaamilo ama uu xalliyo wixii problem ahaa ku soo kordha golaha muddada uu siiyo sidoo khilaafka uu dhimin jiray mar walba anigu ninkaa waxaan u qirayaa inuu ahaa nin dulqaad badan oo dadka isku wadi kara Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Eero waxa uu golahan soo hoggaaminayay tan iyo sanadkii 2005tii markaasi oo si rasmi ah loo doortay golahani haata xilka haya oo loo sameeyay muddo kordhimo kala duwan Cabdiraxmaan Carab Daawud telefishinka caalamiga ee Kelsan magaalada Hargeysa